iyo Mareykanku waxay u muuqdaan inay mar kale istala saarayaan iyadoo Israa'iil ay gacan bixinayso isla markaana ay Mareykanku ku tirayso Iiraan oo ay leedahay weerar si aan danaheena u gaarno balse Israa'iil nafsad ahaanteeda waa laga kala cararayaa iyadoo xaaladda ayaa ku xun haddana sidaas oo ay tahay dalalka Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya ma rabaan in halkaasi dagaal uu ka dhaco waayo dantooda kuma jirto khasaaraha ugu weyn ayaga ayuu ka sugaaraya Iiraan waxay ku hanjabtay in haddii Mareykanka uu soo farageliyo dalkeeda ay ayaduna gabi ahaanba burburin doonto baysaska uu Mareykanka ku leeyahay bariga dhexe kuwaasoo ay ka mid yihiin Sacuudiga Qatar iyo Turkiga Israa'iil karoomadeeda way haawanayaan xilli Iiraan wadooyinkeeda ay shacab banaanbaxayo oo aad u tiro badan ay soo banaanbixiyeen isla markaana dhiirigelin ka haysto Donald Trump dabcan maxay ku dambeyn kartaa xaaladda Iiraan dabcan waxay noqon kartaa wadooyinkii ay mareen Liibiya iyo Ciraaq iyo Syria iyo Yemen iyo dalal badan oo Islaam ah oo qaarkood bariga dhexe ku yaalo ama way isdifaaci kartaa waa la arki doonaa maalmaha soo socda